taliya ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed General Sakiya Xuseen ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay hub aad u fara badan oo la sheegay in lagu soo qabtay duuleedka magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kadib howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidamada amaanku waxay deegaanka ceelasha biyaha ku soo qabteen hub aad u fara badan oo isku jira suumanka qarxa, rasaas, bambooyin, miinooyin, maadooyinka qarxyada laga sameeyo hub fudud iyo mid culusba. Hubkan aadka u fara badan wuxuu ku aasnaa god aad u weyn oo dhulka hoosiis ah. Waxaa lagu qiyaasaa inuu ahaa kaydka ugu weynaa oo hubeed ee argagixisada Al-Shabaab ee ka howlgala Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale General Sakiya Xuseen ayaa faahfaahina waxay ka bixisay howlgallada ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka wadan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo duleedkeeda. Waxaana ay sheegtay inay gacanta ku soo dhigeen dad badan oo looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay soo qabteen sargaal sare oo ka tirsanaa ururkaasi. Howlgallada hadda socda kuma eka kaliya gobolka Banaadir. Waxaa maanta ciidamada booliisku howlgallo lagu fuliyey degmada Afgooye lagu soo qabtay 35 eedeysan Shabaab ah. Sidoo kale deegaanka Sabiib waxaa lagu soo qabtay ilaa 14 qof oo sidoo kale ku eedeysan Al-Shabaabnimo. Sidoo kale ciidamada amniga waxay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah ragga argagixisada u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa ee gaadiidka lagu dhijiyo. Waxaana hadda lagu hayaa baaris kadibna waxaan soo la tiigsan doonaa sharciga. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa dadka deegaanka oo ciidamada la wadaagay xogta ku saabsan hubka iyo dadka la soo qabtaba. Waxay tani muujinaysaa wada shaqaynta wanaagsan oo ka dhexaysa bulshada weynta iyo hay'adaha amniga. Waxaan ognahay in argagixisadu maalmahan dambe xoog saarayaan in waxyaabaha qarxay dadku ugu xiraan gaadiidkooda oo gaarka ah. Laba falo noocaas ah ayaa Khamiis iyo Jimcihi ka fuliyeen magaalada Muqdisho iyagoo beegsanaya dad wax galabsanin. Saacada kadib ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen si aan idin sheegay rag argagixisada ka tirsan u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxaga baawurka loogu xira. Baaritaan kadibna waxaan hor keeni doonaa sharciga. Waxaa bulshada mar labaad iyo mar saddexaad kula talineynaa inay si gaar ah ugu taxadiraan gawaaridooda maadaama argagixisadu doonayaan in shacabkii dowladda khasaare u geystaan. Howlgallada amniga lagu sugayo way sii socon doonaan wayna sii ballaaran doonaan. Mar kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu mahadcelinaynaa dulqaadkii iyo wada shaqaynta ay muujiyeen. Waxaana sidoo kale xusuusinaynaa in wixii macluumaad ah ay nala wadaagi karaan iyagoo wacaya nambarka sida gaarka loogu talagalay loogu diyaariyey bulshada ee 991.